السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل أنتم ناقصين ضوء ديال ميل كاستا والدنيا نقرا سعوتان وقالوا نمو سبتي أبيشا جون وكو سنة لبدا كوني أخر لا تنكا قلوا بدا برامج كينا كوما غلي دون تانا وحا كاميدا دولادة فدرالكا يا صوماليا ومركي وقوه الرئيسي مديسي عيدا مدى دالك إيتوبيا إيكو سوغان قدها صوماليا دولادة صوماليا هم وقت حيلغان إن مركاسي نفس كرادين إيسو وإيقاد يستلابوي إن إيرفتو إن دولادة إيتوبيا قدهان باي حريق أو قجرتو دولادة صوماليا يا وحا قدهان بمركاسي ay u noqon weeyday ama la ficnaan weeyday in iyadoo ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin gudaha Soomaaliya meelo badan oo kamid ah Soomaaliya ay joogan ciidamada markaas dalka Itoobiya in ay dawladda Soomaaliya dhahdo waxaan xiriirka u jarnay gudahaan ba dalka Itoobiya taasii oo noqonaysa markaas mid aanan laga aqbalin dawladda Soomaaliya iyo gudahaan markaas is ciyaalay noqonaysa hadaba maxay tahay markaas talaabada haatan ay qaaday dawladda federaalka ee Soomaaliya ee ay ku mudaysay ama waqtiga kama dambaysta ee u qabatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha markaasi Soomaaliya iyo dagaal xoogan oo maanta ka dhacay maamul ka mid ah maamulada dawladda federaalka ee Soomaaliya oo dad fara badan ay ku dhinteen aniga doona saacadii ugu dambeeyay ayuu soo gaaray dagaalkan ka dhex qaraxay markaasi mid ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya iyo warar ka imanaya degada magaalada Barbara iyo markaasi saamiga ay ku yeelan doonto dawladda Itoobiya iyo sidoo kale dawladda markaasi Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliland oo wada hadal dheeraad ah ugu bilowday iyadoo markaasi qiimeyn la sameeyay degada magaalada Barbara ay ku soo baxday qiimeyntaasi mid ka mid ah degadaha ugu fiican ee qaaradda Afrika waxaan igi doonaa hadda wadanka Djibouti soo kale wafdigii uu soo diray iyo halka uu ku dambeeyay iyo goorta kama dambaysta ee markaasi MOU-ga qalinka lagu duubi doono Soomaaliland oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo ku aadan gudahaan ba heshiiskaasi inay la kaashanayso mid ka mid ah wadamada waaweyn ee caalamka qodobas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa barnaamijka ku maqli doontaan saaxiibeyaal soo dhawaada aan ku bilownay dawladda federaalka ee Soomaaliya ee saacadihii ugu dambeeyay waxa ay mudaysay ama waqti kama dambaysay u qabatay ciidamada Itoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya dawladda Soomaaliya waxa ay hore xiriir ugu jirtay markaasii oo gudahan ba ay xariga u goysay dawladda federaalka ah ee dalkaasi Itoobiya kadib wixii ka dambeeyay heshiiskii sabgaradka ay wada gaareen Soomaaliland iyo Itoobiya dawladda Soomaaliya waxay sheegtay in ay safiirkii iyo waliba safaaradii ay ku lahayd magaalada Addis Ababa inay ka soo laabatay sidoo kalena safiirkii joogay magaalada Muqdisho ayay waddankiisa u dirtay waxana ay hore u iclaamisay inay xidheyso safaaradihii ama qunsuliyadihii ka furnaa magaalooyinka Garowe iyo Hargeysa taasoo keentay in dawladda Itoobiya ay safaarad rasmi ah ka dhigto qunsuliyadii hore ugu taallay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland oo haatan safaarad buuxda oo ka mid ah safaaradaha Itoobiya ay ku leedahay wadamada dunida hadaba haatan waxaa soo baxay warar tilmaamaya in dawladda Soomaaliya arrimahaasi oo dhan ay ku noqdeen kuwa markaasi ay waxba kama jiraan noqonaya marba haddii ciidamadii Itoobiya ay ku sugan yihiin taa ka walba oo ka mid ah Soomaaliya markaana horey dawladda Itoobiya u sheegtay in Soomaaliya iyo dawladda federaalka ba aanay gelin joogi karin magaalada Muqdisho haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan saldhigyada ay ku leeyihiin meelo badan oo ka mid ah Soomaaliya gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed hadaba arrintan ayaa hadaba joogta khilaafka aan wali xalka loo helin ee u dhexeeya dawladaha Soomaaliya iyo Itoobiya kadib isafgaradkii bilowga ahaa ee markaasi dhexmaray Soomaaliland iyo Itoobiya oo ilaa iyo haatan aan qalinka lagu duubin la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Macalin oo ka jawaabayay su'aalo lagu weydiiyey markaasi barta EGAS oo hore loo oran jiray Twitter ayaa idaacadda maxalliga ah ee goobjoog ayaa u sheegay in dhammaadka bisha December ay gabi ahaanba ciidamada Itoobiya ka bixi doonaan dalka sababo la xiriira khilaafka labada waddan u dhexeeya waxa uu sheegay in la qoondeeyay waqtigaasi in ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya gudaheeda dhammaadka 2024-ka qorshuhu waxa uu markaasi yahay in la gabagabeeyo howlgalka ku meel gaarka ee ATMIS waxaana markaasi socda qorshe ballaaran oo ciidamada Itoobiya waddanka looga saarayo haddaba waxa la isweydiinayaa ciidamada Itoobiya haddii ay baxaan maxaa markaasi lagu bedeli doonaa iyadoo dawladda Soomaaliya la soo sheegayo in ay Afrika ka codsanayso in ciidamada Afrikaanka ay ku sugan Soomaaliya aynan hal mar ka wada bixin sanadka 2024-ka hadii ciidamada markaasi ku sugan Soomaaliya ee ATMIS ay baxaan in ay markaasi kooxaha argagixisada ay xoogaysan karaan oo ay la wareegi karaan Soomaaliyaba taasi oo xitaa dawladda federaalka ee Soomaaliya ay u muuqato inay jirta khatar taasi oo ku dhawaajiyay xitaa madaxweynaha dalka Kenya William Ruto waqti uu ku sugnaa waddanka Mareykanka waxaana ilaa iyo haatan wadamo badan ay qabaan in Soomaaliya ku dhici karayso sidii Afghanistan oo kale ku dhacday ee la wareegeen markaasi kooxihii Taliban-ka waxaana la tilmaamay in dawladda Soomaaliya lafteeda ay codsanayso in ciidamadu aanay hal mar wada bixin oo ciidamada hadda jooga markaasi lagu soo bedelo ciidamo cusub hadaba xogo hoose oo la helay waxay sheegayaan in dawladda Soomaaliya ay bilowday qorshe ay doonayso in ciidamada Itoobiya ay kaga baxaan Soomaaliya guud ahaanba
sanadkan 2024 meesha lagu gaaro December kadibna lagu bedeli doono ciidamo ka socda wadanka markaasi Masar ama Egypt sida ay xuguhu markaasi tilmaamayaan. Wadahadal ayaa hata haatanba bilowday lagaga dhaadhicinaya markaasi Afrikaanka inay ama midowga Afrika gudoonkiisa inay markaasi go'aan ka gaadhaan in ciidamada cusub ee Soomaaliya iman doona ay noqdaan ciidamo ka socda wadanka Masar, oo Masar xitaa ay diyaarisay sheegtayna inay diyaar u tahay Soomaaliya ciidamo markaasi u dirto oo ay saldhig military ku yeelato ama saldhigyo badanba ay ku yeelato gudaha Soomaaliya. Arrinkaas ayaa dhaandhirinaya, balse waxaa la tilmaamay in arrinkani la hor istaagi karayo haddii maamul cusub ay yeeshaan markaasi midowga Afrika oo haatan la doonayo in loo doorto gudoon cusub oo jagada markaasi la wareegi doona sanadka 2025. Waxaana aada markaasi u sharaxan oo la filayaa inuu ku guuleysan doono hogaamiyaha mucaaradka ee waddanka Kenya Raila Amolo Odinga. Waxaan la filayaa ninkaasi marka la eego siyaasadiisa inuu ganabka ku dhufan doono oo uu diidi doono guud ahaanba qorshaha la doonayo in ciidamada Itoobiya loogu bedelo ciidan markaasi ka socda waddanka Masar. Balse haddii guud ahaanba uu ku guuleysto wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti ayaa la tilmaamay in arrintaasi markaa ay dhammayn doonaan oo qalinka lagu duubi doono. Gudaha marka la isku daro, haddaba waxaa la tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay u weelbanaysanayso doonaysana in ay banaanka markaasi ay u tuurto ciidamada Itoobiya isla markaana ay soo xareysato ciidamada waddanka Masar. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya, haatanba waxaa bilowday dooda ku aadan ciidamada Masar haddii ay tagaan markaasi Soomaaliya, ma gudahaanba qaban doonaan ama ma aqbali doonaan ama markaasi awood muu leeyihiin inay buuxiyaan doorkii ciidamada Itoobiya ay kaga jireen Soomaaliya gudaheeda. Dadban waxay tilmaameen in aada markaasi ugu badan tahay in ciidamada Masar ay markaasi buuxiyaan doorkaasi ka badan ay qaban karayaan markii horena loo baahnaaba in ciidamada waddamada deriska ah laga reebo gudaha markaasi ciidamada ATMIS oo ciidamo markaasi ka fog Soomaaliya oo aan dana gaara ka lahayn in la geeyo Soomaaliya inay mudnayd. Balse Itoobiya ciidamo kalama aysan tashanin oo markii ay gelaysay Soomaaliya gudaheedana cid ay kala tashatay ma jirin, iyadaa markaasi toos ah halkaasi u tagtay oo waxay tilmaantay in amnigeedu uu khalis ku jiro. Sidoo kale waddanka Kenya isaguna ciidamo halkaas ay ka joogaan oo isaguna sheegay in dantiisa ay ku jirto inay joogaan ciidamada Kenya. Gudahan xogahaasi kala duwan ayaa soo baxaya, waxaana uu ka dhawaajiyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya in gudahaanba ciidamada Itoobiya ay bixi doonaan sanadkan 2024 meesha lagu gaaro bisha December. Intaas ayaa marka ciidamada Itoobiya ay ku sii sugnaan doonaan Soomaaliya. Dhinaca kale waxaa la og yahay in gudahaan xogaha markaasi soo baxaya ay tilmaamayaan in Soomaaliland iyo Itoobiya xiriirkooda la sii xoojiyey ka hor inta uuna dhicin markaasi MOU-ga ama heshiiska isafgaradka ay wada gaadheen Soomaaliland iyo Itoobiya. Waxaa ugu way tilmaamayaan in haatanba la bilaabay qorshe la doonayo in lagu ballaariyo dekedda magaalada Berbera oo noqotay mid ka mid ah dekedaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika markaasi ku yaala. Dekedda Berbera oo qiimeyn lagu sameeyey ciidamada Itoobiyana la filayo inay soo degi doonaan markaasi meel aan ka dheerayn dekeddaasi. Waa ciidamada badda dalkaasi Itoobiya ayaa la filayaa inay qabato adeegyo ballaaran oo dalkaasi Itoobiya uu u baahan yahay. Wadahadal ayaa markaasi u bilowday saddex dhinac oo ah dalka Itoobiya, Somaliland, iyo sidoo kale waddanka Imaaraadka Carabta. Saddexdaas dhinac ayaa doonaya inay ku noqdaan markaasi sheer ama ay wadaagaan dekeddaasi magaalada Berbera ku taalla. Oo Imaaraadka Carabta waxaa ka socda shirkadii DP World oo iyadu haatanba joogta isla markaana gacanta ku haysa dekedda magaalada Berbera, Somaliland, iyo sidoo kale waddanka Itoobiya. Maaha wax cusub in saddexdaas dhinac ay horeba sheer ugu ahaayeen ama guud ahaan ay u wadaagayeen dekedda magaalada Berbera oo sheerka ugu yar markaasi la siiyey waddanka Itoobiya oo 19% ahaa. Balse haatan waxaa la tilmaamay in dowladda Itoobiya la doonayo in la gaarsiiyo ilaa iyo 30% halka la gaarsiin doono markaasi sanadka 2025 bilowgiisaba 50% la filayo inay dowladda Itoobiya markaasi ay ku yeelan doonto dekedda magaalada Berbera, oo 50% kalena ay qaybsan doonaan Somaliland iyo DP World. Oo dowladda Itoobiya markaasi ay awood badan ku yeelan doonto dekedda magaalada Berbera waa halka ay ku socoto markaasi dowladda Itoobiya. Haddii la siin waayo meel iyada u madax banaan oo ay dekeddeeda ka dhisato isla markaana ay la wareegto, waxay doonaysaa in dekedda magaalada Berbera ay qayb weyn ka qaadato. Sida xogu ay nagu soo gaadhayaana, waxaa dowladda Soomaaliland ay rabtaa inay dekedda magaalada Berbera wada isticmaalaan oo dekeddaasi ayna markaasi isticmaasho dowladda Itoobiya oo deked kale aan laga gala furin, halka Itoobiyana ay doonayso inay iyadu dekeddeeda ay dhisato oo Soomaaliland ay dhul siiso dhulkaasina ay deked ka dhisato. Weli qodobkaasi la isku maaf garanay sida ay xoguhu nagu soo gaadhayaan.
waxaan ilaahay haata markaasi uu yahay qodobka la dhirinayo ee heshiiskaasi marka ku jiro waana qodobka ugu adag labada dhinacba akhirta sharaf sare hawada nagala socoto tan iyo kulanti dambe nabadgelyo.